سعودي عربي يدلك يحول فدين إمارات كعربت أي سويد أرسد هذا الكرول نادرة وكسب سبسنا شيس العدد صار كشدالك يدلك كبوبي وركابك إمارات كعربت أي أدقو سور شيس تيشي سيسو شيدين دلك صار شدالك إكو شير أبك كاسيو صار لغو غادي وحصو صار كشدالك خلاف كلا بدن تلا عربة يا سبب اسمر وهلس كلين كرا إسكودة لغو حكمين قيمة شدالك عالم كسر وسي كعيا حلو عالم كسر كمان يحانو كسب مرك كوفيد 19 أي نشرت باهي بدن الله قبل شدالك وحيس كسور شيدا وحدن يا هل دل تاسي وارين مرغل حقيق دي وحاسيد الشيغي وسير كتمرت السعودية أمير عبدالعزيز بن سلمان إساقو سوچي دين إمارات كعربتا أي كليكو نقدين أوبك أو يحبنا كي يهين صدح لباتن دل ورئيس كلاو سيه تلفين شك على عربية أمير عبدالعزيز أي أقو باغي إمارات كعربتا إن الحكمة دي تناسل سميان كوهر كولان كوبك إمانتا أورور كوبك أي سوچي دي in soo saarka shidaalka sala loo qaado 400 oo kun oo barmiil maalinkiiba laga bilaabo August ilaa December taasi oo 2 milyan iyo barmiil ku dareysa suuqyada caalamka ka hor dhamaadka sanadkan si kastaba ha ahaatee Imaaraadka Carabta ayaa doonaya sare u qaadis kooban oo ku heeg kaliya bisha August waxayna dalbadeen heshiiska wanaagsan midkii la soo bandhigay Maxamed Cali aadan wararka telefishinka madax banaana Star hawladaha lacagaha iyo xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqda dahabshiil baa ku caaneed ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyn qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobile kaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada dahabshiil bank international kufro dahabshiil bank international account number kala current account saving account iyo investment account ku xiro account kaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile kaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile kaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil group